كلسن تي في وعطك شعبك. سياسي اسماعيل هذا عثمان وكمد سراكيش حسب معارك وضني كان مدها سياسيين ميسان علوس كل سحدة سياسة سومالي لان حرون وصول وضي وزير كارمها قدها سومالي لان ودوانكو بيريا حسب معارك وضني ايا ما تشير تريد وكوقة بتاي مقالة هرقيسة وحاوية ذي مكالة دوان وشادية عم شرح عمد احويني حسب محافظ كلمية موسى بيحي عبد ياسيد وكلافيين كحسب سي حسن محمد قفادي اسماعيل هذا عثمان ايا مشرح مدحوين حسب كلمية موسى بيحي دوشه صاري إذا ما هو شيء جاي عليه قار كم إذا موادين ترسو مال لأنه كدا على الكودي سلامر كانوا لا يهاتن كايستو وأجيد الصحابة طويح عن كذا وحها يا أطلن كره ذلك يا هنا بيحق من كره نقبل نقبل كروا قدومي مدحوين الجمهور دسو مال قدومي حسب كلمية ولا قد من كروا وحيابان كهذا وحصيح ما هو جامن كره ذلك مثل ما هو جامن كره وحيابان كهذا يدكوا صيحة هنا يدون كجوابه إنا قبل أطلقوا هذا اليوم وأفين كي يحس بقى كل مية لكن كمو هذا الوقع هذا نقول قاطيه وحنتبال قاطيه ما يلبو حالة الأمر أيوه إن يصبح في الكود هيا أيوه وحاني بقى بتشرم بقى الأخطر كأيوه كهطلي أنا جيبا يا أبوي ركوع ومبادر سرم حيد بقول نقطين أت بانو تشعل است لكن وحنو كهطلي مصبح وح وانك قول أهم مدحوين إني مدونية من مواطنة من مواطنة oo sidiisa aha ragii soo halgamay kamid saraakiishi sarsaraha oo isaga ciidan aan ka sareeyay dulku poiste way hadaan tii horta ugu noqdo wax la ilaabay muuse bixi warigii dulku mu yeelan argiisa aabihii ba halguri kula hadal jamaa isagoo kaptana malaawi isin lubsan yahay waan xasuusinayaa oo ina shield dir la socdo isna kaptana ay odagii haashim musashin is deetan jirka ay meel ka duq caasimada uu nool yahay ee uu xirid bariga dhaweeyda saddexda bulood isaga u xidmaa ayuu yimid waa kaptan markaa wuxuu dhulba weydiistay wuu ii yidhi wuxuu labadan in meel siiyay barka dambiya hargeysa afar sakadood baa ka hooseeyo saddex reserve bay ahayd mid harsana inuun cidnaba la siinay inuu la ogolay madaaficda shiinaa garanaya gaashaana sara shiinay madaaficda difaac cirkaa deganayd markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidkeedii wuxuu gaadhan dadku u dhowaadaan bay sakadaasan isaga iyo ina shiilu kala gooyo dhulkii ugu horeeyay horta anaa arkaysa ka siiyey koroneelku uu indhalay iyo gurigiisu fadhiya maalin walba uu hadla ciidana ma eegto dadna waxa uga xiga maxamuud xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad uga xiga horta muuse waa kaa waa ninkaa beerta cismaan daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey inuu anaga marag ugu ahay muuse wuxuu haystaa wuxuu ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilma cabdillaahi jiray waa la garanayaa waa guuleed hotel dabadiisa dhulkaasi anagoo howlaha guudan inay rojuun yar oon shaqeeyo ayaa cabdillaahi jiray bedel loo siiyey beertoodii la siiyey isagaa ku haysta muuse waa adeerkii dejiyey ilaa maanta waa la ogyahay dhanka kale ismaaciil aadan cismaan waxa uu sheegay in musharax muuse biixi cabdi oo haatan u taagan xilka jagada musharaxa madaxweynenimada somalilan ay maxkamadaha dalka kaga socdaan dacwado kala duwan haddii aan intaa uga soo gudbo oo soo sheegay ilaa buurtii kala jeexnay ugu yaraan labaatan ama ka badan dacwooyina oo dhul ku saabsan been midna ma sheegayo ayaa muuse biixi wax maxkamada uga furay wax dad ku haysta waana ninka madaxweynaha ka dugi doonaya haddii intaa laga soo gudbo oonu soo dhaafno wuxuu ninkaa makarafoonka u hayidhi ismaaciilo faylkiisu hayaa war annaga faylka iyaga ma hayaa annaga faylkiisa hayna muusena fayl halkan kuma leh ninkii maxamed xaaji ibraahim cigaal sheegay baa tahay oo intuu wasiirka weligii marbuu xil dalkan ka qabtay xilkii wixii uu ka qaadiyo wuxuu geystana waad garanaysaan taariikhdu waa wax qoran somaliland marbuu wasiir daakhile noqdo markii wixii dhacay iyo wixii uu geystay intaba waad garanaysaan saxaafadahayga dambe ku sheegi doona berigii ibraahim xaaji cigaal wuxuu weli waan xasuustaayo wuxuu waa mashruuc intuu yaabay sidii wuxuu waday ilan waxay islaahayn ku dul kacsaday haddana wuxuu yidhi kolku eriyey wasiirka hore arrimaha gudaha somaliland ismaaciil aadan cismaan ayaa hore uga mid noqday xisbiga kulmiya sanadkii 2013kii waxaanu dhowaan ka mid ahaa siyaasiyiin miisaan culus kule saaxadda somaliland oo ka mid noqday xisbiga mucaaridka ee wadani ismaaciil aadan cismaan ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu sii wadi doono eedeymaha kala duwan ee uu jeedinayo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga kulmiya muuse biixi cabdi cabdiraxmaan arab daawud kalsan tv hargeysa